وزيرك معدنتا إيه بترولك دولد الصومالية محمد مختار أيها وحا وكمدي هاي دادك أي سيدة وين سوية قانان رئيس وزارها عصب إيه صومالية محمد مختار أيها وحو شاقي إن وي هاي نين هول كرة أو هوش اللومك عايبنا كسو بيح كرة إسماعيل حسين فرجر أيها محمد مختار وزيرك بترولك قد كتلفونك مقدشو كل حريري بسم الله الرحمن الرحيم أمر كورو حربا فرصدا إنه وقايد استو حسا قير وهم بريئي مقعابي تانك اللوم مقعابي الحديث اللي رادنا وقصوا على الحجات وماري ضد بنا إيه قطه أصلاً هي مدحوناها قصبة فرماجو حسن قيري ومن سوماليا قصوا قريب مجالد مغلشو وحكبرتي وحبرشين سنة كارسين سنة هاي MBA أما شهادة على بعض ومصري وحن لو يقان مصر بيسنس أدمينستريشن أنا أصلاً وحن معرفنا هم دول لبعض سنة كدوا هذا وحن سكبر إن إنجليزكا كدينا وصلوا شقيني waan min Soomaaliya Soomaalinimadana ku intahay kartida aqoon leh ka soo shaqeeyay hay'ad kala duwan oo ugu weyntahay Norwegian Refugee Council xilliga uu meeshaas joogay budgetka uu maamulayay waxay dhameed $100 million dadka staffka uu shaqeynayo waxay dhameed $2,000 wuxuu ka soo shaqeeyay uu director maamulka noqday geeska Afrika ee ku jirto South Sudan ee ku jirto Yemen marka waanin Soomaali wuxuu ka noqday waxaan loo yaqaan country director ama wakiilka NRC ee u fadhiya Soomaaliya taana marka waxa fursad u siisay in xilligii oraadaha iyo xilligii dhibaatada Soomaaliya oo dhan uu shaqo u tago gobolada kala duwan deegaanada kala duwan waanin aad ugu warqaba arrimaha Soomaaliya xiriir fiican la leh deegaanada kala duwan ee Soomaaliya waan gartay sida warar ku sheegayaan sidoo kale wuxuu ahaa shirkadan Som Oil ayuu haatan u shaqeynayo dalka Britain ayuu deganaa inkastoo uu dhalashada dalka Norway haysto halka ku noolan jiray markii hore shirkada muxuu ka ahaa markii ugu dambeysay shirkadaas wuxuu ahaa waxaan loo yaqaan board of directorka ayuu ku jiray oo shirkadaasna waxay shirkad Soomaali heshiis la gashay 2013kii taasoo xog ururinta aruuristay badda Soomaaliya xog ururintaas oo bishii December 9keedii 2015kii ay ku soo wareejisay xukuumadda Soomaaliya waan gartay waxa jiray in mararka qaar eedeymo ay soo baxayeen oo isaga gaar ahaan warbixintii UN monitoring ama qoladan kormeerka qaramada midoobay ay isaga si gaar ah u eedeeyeen in taas ma la oran karaa laftigiisa dhaawac bay u keeni kartaa ama saameyn ma ku yaran kartaa shaqadiisa horta sidaan ognahay cid walba waa la eedeyn karaa laakiin waxa muhiim ah eedeyntii la eedeeyay ma la cadeeyay sidaan la soconno bishii March 2016kii ayaa qolooyinka la socoshada cunuqabateynta Soomaaliya ayay waxay ku xariiriyeen inuu la kulayay Al-Shabaab laakiin muddo 3 bilood kadib markii arintii baaritaan lagu sameeyay wax cadeyn ah haba yaraatay waa loo waayay ayagana eedeyntii ay eedeen way ka laabteen oo marka eedeyntaas ma aha eedeyn jirto xasan lagu ma yaqaan inuu xal jir yahay ama Al-Shabaab uu yahay 12 sano ayuu Soomaaliya si dadban iyo si toosa ugu shaqeynayay oo dadka Soomaaliya macaawin u baahna uu ka dhex shaqeynayay marka min lagu tuhmi karo inuu Shabaab yahay ma aha laakiin eedeyntaas way jirtay ayagana markii dambe eedeyntii dib ayaa loola laabtay oo wax cadeyn ah ma aysan jirin eedeyntii meesha ayay ku dhamaatay waan gartay laakiin dalka Britain laftigiisu Som Oil aad baa loo eedeeyay hay'adda dabagalka musuqmaasuqa oo kale eedeymo kala duwan bay u jeediyeen taa qudheedu miyaanay laga yaabo inay sumcaddiisa waxyeelayn karto waa runta waxaa dhacday kooxda la socoshada cunuqabateynta Soomaaliya waxa ay baaris sameeyeen horaantii 2015kii bishii June ayay waxay eedeen u gudbiyeen xaasiiska musuqmaasuqa daran ama waxaan loo yaqaan Senior Trade Office ee UK ayuu ku eedeeyay in Som Oil ay musuqmaasuq ay gashay xaasiiskii Senior Trade Office bishii July 2017kii ayuu ku bilaabay baaritaan baaritaanka waxa uu socday ilaa iyo 2016kii bishii November waa muddo ku dhow 15 bilood waxayna ku soo gabagabeeyeen in aanay jirin wax cadeyn ah oo lagu hayo Som Oil inay gashay wax musuqmaasuq sidoo kale wax cadeyn ah waxa aan lagu hayn dawladda Soomaaliya inay gashay marka eedeyntii laftigeeda waxay ku soo gabagabeeyday in aan wax dambi ah lagu hayn isla taa oo kale waxa barnaamijka Soomaaliya bishii markii eedeynta ay soo baxday waxa uu magacaabay guddi madax bannaanad oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya baaris ayay sameeyeen ayagana sidoo kale muddo 3 bilood ayay baaristaas wadeen
لكن وانكر تعاد وزير دين قبل قبل وسردوا إنه إن ضد بدنان حسن هرس سياسة أقوى قرن بواحد سويدين يعني هلك سياسة كصوفولي يجوا لقي يابا إن كوي قانين دين عن سمفلكو كله إن وحنا سؤال أقوى بدن لسويدين يكمل ده إن حسن ضد بدن بكوت المامي إنه أحدث كا سيد الدو أقوى لولين يي إن مدحويني هراء هلك اللي جاك قلي استي حسن شيخ محمود إن هاتنا إن إسبدل كعسبة يمي أيو بوسكي مهم سنة قاطي أو كان رئيس الوزراء لوم كعبي. مركزات قاركود بوي حليه إن أرمي أرنت الطهيبة إن إسبهاي سياسة ده حكومة ده هري حلك وريج سيو. مدح وينها عصبة إسبدل دونك أهلا بضبة. أرمها إن محتكم عنينها. مثلا لو أنا كلا سألنا حسن مكاري كرا أو خوشان مكسب به كرا. أنا وحنا مثلا إنه كاري كرا كان صبي كرا واي واقف ماريا دعاتا كرتيلة أقوان واي أرجع. xiriir fiican la leh dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed deegaanadooda kala duwan taa markaa waa markay noqoto hortan hawshan ma ka soo bixi kara mid labaad aniga laftigeeyay waxaan u baahanahay Soomaaliya in ay siyaasada ka qaan gaarto oo ay noqon winner takes all macnaha amaana guuleysta ama laga guuleysta maaha runtii waxay markii shalay aan ay taagnayn munaasabada sida ay madaxweynayaashu isu qiimeeyeen oo qof walba qofka kala kaalin uu qadarinay waxay muujinaysaa in qaan gaar siyaasadeed aan muujinayno oo ah ina wax soo gonnahay wax soo reebi karno waxna aan wadaagi karno marka hadii marka ay madama aanan anaga hadda xisbiyad cadcad aanan kala aheyn oo aan leenahay sida idinka hadda meesha joogtaan oo Republican iyo Democrat ba aanan leenahay hadii dadkii Soomaaliyeed ay soo turaan ay soo qiimeeyaan isqadariyaan oo dadka kale ay soo xulaan waxaan filayaa inay tahay in wax lagu farxay ay tahay aysan aheyn macnaha wax xumaana hadii xasan uu sida aan sheegnay uu kartideed leeyahay ما أركز سبب بيد كرتها إن قفص ماليا فرصدة سلطية حديدة كردونا إيشو جيد السنة وهو حكسي في عنان إسابة إن ومرن كيساس صغير هذا كاسنا وحو ها وزيركا معدنتا إي بترولكا إي دولودا سوماليا محمد مختار أو سوغو جوغا مقدسو وقتك تلافونك ورمي إي وريهنا إسماعيل حسين فرجر واتهاي دندرو يسلو وراكا ريزر زراع وصوبيا لمقعابي أيان كوكو جرنا ولي dadka ee muddada dheer si qaaneen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa kamid ah Cabdi Fitaax Dheel Guuleed oo kamid ah qurba joogta ku dhaqan dalka Ingiriiska dal badan oo ay soo wada degeen way jiraan Saare Cabdi Axmed ayuuna uga warramay qoonta ra'iisul wasaaruhu leeyahay waxaan ka aqaanaa Xasan Khayre waxaan aqaanaa muddo 20 sano ah oo ku ahaanin aqoonyahan ah oo ku noolaa waddanka Norway muddo dheer waqtigii dagaalada Soomaaliya laga soo qaxay kadib wuxuu deganaa Norway magaalada Oslo kadib wuxuu soo wareegay magaalada London oo ganacsi ka sameystay kadibna wax ka baranayay marka kadibna waxa uu wareegay magaalada Nairobi oo uu shaqo ka helay hay'adda ilaalinta Norwegian Refugee Council oo uu ka ahaa Regional Director Desk Africa sagaal waddan iyo waddanka Yemen inta kadib waxa uu markii dambe madax ka noqday shirkadda Somalia Oil and Gas oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayuu kamid ahaa madaxdeeda waa tahay marka 20kii sano saad ii sheegto ku dhawaad ay istaqaaneen maxaad ku taqaaneen in noocay dabciyan iyo maskax ahaanba maxaad ku taqaanaa wallahi wuxuu ahaa nin aad u karti badan oo aqoon badan oo mujtamaaca Soomaalida iyo dadka ku dhex jira oo runtii nin edeb badan oo akhlaaq badan oo afgaaban oo dadka ay wada jecel yihiin oo dadku mar walba ay ku soo hirtaan oo dadkana aad u caawiya ayuu ahaa waa garta xilliga haatan loo magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waqti adag ayuu ku jiraa dhan walba marka la eego dhinacyada amniga dhaqaalaha horumarka dhibaatooyinka jira waxo dhanba marka qof ka soo bixi kara madama siyaasadda dhankeedan uu ku cusub yahay kula tahay inuu noqon karo ra'iisul wasaare ka soo dhalaal kara shaqadiisa runtii waxaan ku kalsoonahay in uu yahay qofkii ku habboonaa shaqadan oo maanta Soomaaliya ka samatay bixin lahaa dibka iyo rafaadka ay ku jirto waana qof karti badan leh oo aqoon badan iyo xirfad badan iyo saaxiibo badan ku dhex la mujtamaacyada iyo wadamada dariska iyo wadamada caalamka oo idil marka waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loogu hanweynaa oo loogu farxay ayuu haddana waxa uu keenay nin kale oo aad loo hanweynayo oo aad loo jecel yahay oo ummada wax u qaban kare waa gartay bal haddii hadda
إن وحير دبنا حسوس سو كسكو إن عدلها هاي هذا سوم فلك وحكاها يو شركة الصوم أويل محات كرتوسي رسمية شخصية دي سنوغشي كرتا مدودة استقانين والله يوحو عنين داد كيسا كدح مغضاء أو صوماليزا يوكي يو نوروي مروال بحسن وحيو أركيان قف ليدر أه أو كوها بون إنو دالك صومالي هو قاميو مروال بنا وحو كامل أها هي أذاها أما كومينيتيدا صوماليزا ومغالوين كاس ودكنا يو كدح مغضاء أو فير أكتف كاها حسن وحو أهالين أن صاحبنا هاي وحان كوة غنولين مغالوين كا لندن أو أنين دولة دقنين كهرنا وحان سكونا قانين نوروي أوسلو sidoo kale waxaan isku aragnay in badan magaalada Kenya ee wadanka Kenya Nairobi ee sidoo kale Soomaaliya aan isku aragnay waxaan in aan iska warqabno oo wada xiriirno oo aan isleeyahay maanta umada Soomaalida waa ninkay u baahnayd oo ay shaqadan ku aaminayeen oo ka soo bixilaha waxaan rajaynayaa isagana inuu keen doono wasiirro sidii asal loogu farxay oo madaxweyne farmaajo loogu farxay oo kale wasiirro ayagana ka soo dhalaali kara shaqada loo inuu asagana soo magacaabi doono ayaan rajaynayaa waye Cabdi Fatax madama uu yahay siyaasada ra'iisul wasaar ku cusub ra'iisul wasaar haatan Cali Masar saaxiib ayatiin sido ayad su taqaanin muddo aad u dheer saad leedahay bal marka waxa dhiga waranta sidoo ku wajihi karo marxalada adag ee Soomaaliya waxa isleeyahay waa Xasan qof ka dhax muuqday dhamaan mujtamaacada Soomaalida oo dadka Soomaalida oo dhan ay wada siman yihiin marka waxa isleeyahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo dhamaan siyaasiyiinta iyo dadka magacale iyo dhamaan umada Soomaaliyeed waa nin ay u soo istaagi karaan oo ay maqli karaan oo saaxiib la ah waxa filayaa marka in shaqadiisa u fulan doonto kaasi waxa uu ahaa